الله الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mes chers compatriotes, nous fêtons cette année l'accès de notre pays. Sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa xuska madaxbanaanida qarankeena iyadoo aan ku jirno xaalado uu curiyay COVID-19 sidaasi awgeed sababo caafimaad dartood waxaana la gudboonaatay inaan joojino ama baajino dhammaan xafladaha waaweyn ee rayid iyo militariba ee dalka. Si kastaba ha noqotee walaalayaal, dhammaanteen waxaan ku xusaynaa maalintani qarannimo si dareen iyo shucuur xambaarsan oo u qalma dabaaldega maanta ama dhalashada jamhuuriyaddeenna uu ka turjumaysa maalinta aan noqonay qaran jira oo ku midoobay mabaadiida dhaqameed iyo midka diimeedba. ugu horrayn waxaan jeclahay inaan xasuus gaara u muujiyo ahliyadii iyo geesiyadeenna u shihiday ahaanshaha qarannimo iyo gobonimada. waxaan sidoo kale xasuus iyo qadarin gaara inaga mudan dhammaan ciidankeenna difaaca ee bari iyo badba ka howlgala ee ku howlan har iyo habeen difaaca suudimaha dalkeenna. waxay u hureen naftooda sidii ay u adkeyn lahaayeen jamhuuriyaddeenna, u ilaalin lahaayeen midnimadeenna, sinaanteenna, nabaddeenna, iyo weligeedba in qofna uu su'aal gelin karin amuurtan. ugu dambayn waxaan xasuus gaara u muujinayaa dhammaan muwaadiniinteenna, walaalaha aynu nahay ee inaga tegay sannadkan, gaar ahaan waalidadeenna qaaliga ee ku geeriyooday masiibada COVID-19. sida adduunka oo dhan, caabuqa COVID-19 waxa uu calays uu ku noqday dhaqaalaha waddankeenna. waxaa ka mid a waaxyaha waaweyn ee dhaqaalaheenna uu saameeyey sida dalxiiska, hoteelada iyo gaadiidka oo si xun uu saameeyey. saameyntuna waa mid sii socota. dad badan oo reer Jabuuti ah oo ka shaqeeya waaxda aan rasmiga ahayn ee muruqmaalka waxay ku waayeen wixii ay quudan lahaayeen. marka waxaan ka fikirnay in dowladdu ay tallaabo ay qaaddo wayna gudatay waajibkeedii. waxaan ugu horrayn door bidnay caafimaadka dadkeenna iyada oo dowladdu ay go'aamisay muddo xayiraad ah oo noo ogolaatay in aan ku dhimi karno faafidda fayraska. waxaa kaloo aan abaabulay istaageersi qaran si loo caawiyo kuwa inaga midka ah ee uu saameeyey ama saameynta kala kulmay COVID-19. xaaladani horay aan loo arag waxay shaaca ka qaaday tabaryaraanta bulshadeenna, heerka awooddeenna, iyo sidaan ugu nugul lahay dhibaato caafimaad iyo mid dhaqaale oo caalamiya. adduunyada oo dhan, faafidda COVID-19 waxay muujisay tabaryaraanta waddamada adduunka oo qaarkood wax badan ku waayay oo muhiim ah oo madaxbanaanidooda ah. haddii aan eegno dhinaca qaaraddeenna ama heerka dalkeenna, waxaan soo qaadan karnaa casharo dhowr oo inoo ogolaanaya maanta inaan casriyeyno siyaasadda guud ee dadweynaha. waxaana ka mid a xulashada nidaam dhaqaale oo bulshada u suuragelin kara in ay wajihi karto dhibaatooyin noocan ah oo kale, iyadooo loo marayo kor u qaadidda wax soo saarka Afrika. gees kalena waxaa sidoo kale habboon in aan ku xisaabtanno habkii loo horumarin lahaa waaxda muruqmaalka ama shaqooyinka nolol maalmeedka. dowladdu waa in ay raadisaa habab dhiirigeliya hal abuurnimada si loo caawiyo dadka ka howlgala shaqooyinka yaryar ee nolol dabarka ah. waa inaan ka fikirnaa qayb dhan oo ka mid a dhaqaalaheenna inay tahay inaan ballaarino oo aan dib u qaabayno. tanina waxay kow ka ah siyaasaddeenna tamarta, mashruuca tamarta cagaaran ee aan ka bilownay lagcasaal iyo garoonbaara oo leh dabayl iyo tamar qoraxda, gaar ahaan waxa uu ka gacan geysanayaa rabitaanka siyaasadeed si loo helo tamar iyo dhaqaale oo dadweynaheennu ay heli karaan. waxaan fahamsanahay degdegsiimadiina, laakiin waa inaad weligiin shaki gelin rabitaankeenna iyo tamarta nagu kallifaysa inaan hirgelinno xal waara. booqashada aan ku sameeyey gobollada dalka gudihiisa waxay ii suura gelisay inaan arko dhaqdhaqaaqa bulshada gobollada iyo degmooyinka. waxaa kaloo ay booqashadaasi ii ogolaatay inaan qiyaaso waxaad ka filaysaan marka loo eego ismaamul goboleedka iyo siyaasadda ballaarinta maamulka. arrintan darteed waxaan dowladda amar cad aan ku siiyey in ay fuliso dhammaan tabashooyinka laga muujiyey shanta gobol ee dalka gudihiisa. maanta oo ah bisha juwaan 7-20 oo ah maalinta hanashada qarannimadeenna, waxaan sidoo kale u dabaaldegnaa falalkii aasaaska u ahaa dowladdeenna, dalkeenna, iyo jamhuuriyaddeennaba. tan iyo maalintaas iyo weligeedba waxaan nahay midnimo, nabad, sinaan aan ku dhisayno mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna. waxaan rabaa in kuwa dhallaanka ahi aan xasuusnaadaan. waxaan rabaa in da'yartu ay barato. dowladdeenna oo dacaayado badan laga faafiyey bilowgii dhismaheega waxay si weyn uga shaqaysay awooddeeda, waxaana awoodda ay dul dhigtay adkaynta jiritaanka iyo dhismaha dowlad awood leh oo ka shaqaysa difaaca dadkeenna iyo dalkeedaba.
dalkeena qiimaha badan qarankeena Jabuuti ee sida dhayalka aan ku helin marnaba ma ogolaanayno inaan su'aal gelino jamhuuriyadeena ayaa nahuran ma aha in la fudaydsado isla markaana su'aal laga keeno dulku hooyo ayaa hooy laga helaa waxana dawladdu ay noo tahay gaashaan in difaaca oo ilaaliya xasiloonideena iyo nabad ku wada noolaashayna waxaan doonayaa in linteena qaarba qaarka kale ay xasuusiso in maalintani qiimaha badan ay tahay maalinta aan dooranay inaan dawlad noqono maalinta aan dooranay inaan noqono qaran jira waxaa sidaasi aan ku noqonay dad leh ahaansho waxaanahay reer Jabuuti waxaan si dhab ah u dooranay in nabad aan ku wada noolaano wadajir iyo isku duubni midaysan kuwa doonaya inay kasoo hor jeedsadaan taariikhdeena guud kuwa raba in ay aadaan jiha kasoo horjeeda bartilmaameedkeena wadajirka ah khalad ayay ku jiraan dadka reer Jabuuti arintaasi kama yeelayaan mana ogolaanayaan in dhaawac la soo gaadhsiiyo dadnimadooda iyo qarankoogaba taariikhda gobnimada dalka waxayna xasuusinaysaa ama inagu boorinaysaa qiimaha dowladnimo iyo waxa aan soo marnay taariikhda si aan u helo dowlad iyo dal xasiloon oo aaminsan mabaadiida jamhuuriyadeed si kastaba ha dhacdee waxay naga go'aan in jamhuuriyadeenna ay tahay mid oo aan nala kala qaybin karin dowladdeennu waxa ay tahay waxa aan wadaagno ee wanaag ah oo tilmaamaysa inaan nahay reer Jabuuti waana ahaanaynaa reer Jabuuti jamhuuriyadeennu.